عبيد السيجارك هيا دلاغة كالابر دادك استعمال الدونيدا سيداي شاكتي هيا دعافي مادك الدون كيرد مريو هاتشو سند والبا واحد السيجارك وردين تدد قاري الليح مليان اوقف هالكا يكرد واسقال بقلو كون واح دادك عان السيجارك عبنا ايقون وردين تان غيقة كريمة دادك ميلها ودوكو عبا iyadu ay jirto arintan ayaa hadana markay ino agna qarniye badan oo la soo dhaafay habida sigaarka waxa loo arkay mid caafimaad ah waxana qarnigii 16aad beerida tubaakada loo yaqaanay dirti barakaysnayd sidoo ku sheegay buugu qoray cilmi baaro u dhashay dalka holand maadu sigaarka ku jirto oo loo yaqaan nicotine ayaa loo arkay inay tahay mid caafimaadka bini'aadamka wax tar u leh qarniyadii tagay waxaana jirtay in dalal badan oo ku yaala qaarada Yurub marar badan oo xanuun ka dilaaceen dalalkooda ay dadkoodu isticmaaleen daawo ahaan sigaarka inkastoo khubaradii dhanka caafimaadka ee waqtigaas isku khilaafsanaayeen qeyjinta sigaarka sanadkii 1882 markii sigaarka laga saaray maadada nicotine ayay khubaradii caafimaadku isku raaceen in aanay wax daawo ah ku jirin sigaarka waxaana bilaabmay walwalka laga qabo cabitaankiisa waxaana dhinaca kale iyaduna soo ifbaxday oo la dareemay inuu khatar caafimaad u leeyahay dadka waxaana laga hawlgalay in dadka la fahansiiyo dhibaatada caafimaad ee uu keeno sigaarku nusqarniga uu dambeeyay waxaa caddaatay waxyeelada uu sigaarku u geysto dadka cabaya kuwa aan cabin ee qiiqiisu soo gaadho waxaana arrintaasi horseeday in dalal badan ay mamnuucaan in sigaarka lagu cabo goobaha ay bulshadu ku kulmaan waxaana sidoo kale soo baxday wacyigelin iyo olole dadka la doonayo in lagaga joojiyo cabidda sigaarka sigaarka ayaa la rumaysan yahay inuu sababo cudurka kansarka ee ku dhaca sambabada iyo weliba xanuunno badan oo ku dhaca dhinaca wadnaha waxaana dalal badan ay qasab ka dhigeen in sawirka qofka qaba kansarka sambabada iyo xanuunada kale ee ku dhaca feeraha ee laga qaado sigaarka lagu dulejiyo baakadaha sigaarka dhinaceeda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa warbixinteedan ku sheegtay in sigaarku yahay khatartii caafimaad ee ugu weyneed aabil soo marta caalamka hay-adda ayaa ugu baaqday dalalka adduunka inay meel mariyaan sharciyo lagaga hortagayo isticmaalka sigaarka isla markaana lagu xadidayo shirkadaha xayeysiya sigaarka laguna kordhinayo cashuurta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sidoo kale sheegtay in isticmaalka sigaarku uu hoos u dhacay 200% guud ahaan caalamka sannadkii 2016 marka la barbardhigo sannadkii 2000 guud ahaan dadka sigaarka cabee caalamka ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 1.5 bilyan oo qof oo 80% ka mid ah ay ku nool yihiin waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay iyo waddamada uu dhaqaalahoodu aadka u hooseeyaba